dagaalamayaasha al-shabaab ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan isku dirka beelaha gobollada qaar ku dagaalamaya ee ka socda waxaana la sheegay in ururka uu dhaqaalo xoogla ku bixinayo sidii dagaalada qabaa-ilada dib loogu soo celin lahaa si looga mashquulo dagaalkooda sida dowlada soomaaliya ay sheegtay al-shabaab waxaa lagu eedeeyey in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan dagaalka qabaa-ilada ee ka socda gobolada galgaduud iyo shabeelaha dhexe sida dowlada soomaaliya ay sheegtay wasiirka difaca soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo haatan kusugan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka hadlay arimo ku aadan howlgalada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee kasocda guud ahaanba wasiirka ayaa kooxda ku eedeeyey inay iska hor keenayso qabaa-ilada dega deegaanada laga xoreeyey si ay uga dhex faa'iideysato dagaalkooda ayuu yiri wasiirka wasiir jaamac ayaa warbaahinta uu sheegay in al-shabaab lacaga xoogle ay ku bixinayaan isku dirka beelaha soomaaliyeed sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga feejignaado sida uu hadalka u dhigay wasiirka ujeedka kooxda waxa uu sheegay inuu yahay in laga mashquulo dagaalka si ku socda ee guulaha laga gaaray si ay dawladda iyo shacabkaa uga mashquulaan colaadaha ay iyagu ka dambeeyaan sida uu hadalka u dhigay wasiir cabdiqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka difaaca soomaaliya ayaa si gaara tusaale ugu soo qaatay dagaalbeelada ka socda gobolada galgaduud iyo shabeellaha dhexe isaga oo ku eedeeyay al-shabaab maadaama goboladaas laga saaray jab xooglana lagu gaarsiiyey ururka sida uu hadalka u dhigay wasiirka waxaa ka mid a meelaha aan dhibaatooyinka kala kulan ay al-shabaabka iskudirka ka wadaan galgaduud iyo shabeellaha dhexe suuragal maaha marka waa in la fahmaa arrintaasi ayuu yidhi wasiir jaamac inta badan dagaalbeeleedyada ayaa soo noqnoqda waxaana adkaatay in xal waara laga helo arintaas taasoo ah mushkilad weyn oo u baahan in si deg dega wax loogu qabto gobollo badan oo soomaaliya ka tirsan hadda waxaa ka socda dagaalbeeleedyo aad u baahsan oo lagu dilay dad u badan shacab iyo sidoo kale danyar hase ahaatee al-shabaab ayaa la sheegay inay arrinkaasi ka dambeeyaan sida wasiirka difaaca soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac uu warbaahintu u sheegay dagaalada ugu badan ee qabaa'ilka hadda waxa ay ka socdaan maamulada galmudug iyo hirshabeelle si kale haddii loo dhigano gobolada galgaduud iyo shabeellaha dhexe dagaalka ugu baan oo la sheegay inuu yahay mid wuxuushnimo ah kana baxsan xadka dagaal waxa uu ka socdaa gobolka shabeellaha dhexe wuxuuna u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo deegaansada deegaano hoostaga degmada cadalle ee gobolka shabeellaha dhexe todobaadkii lasoo dhaafay halkaasi waxaa lagu dilay macalin dugsi qur-aan wiil uu dhalay iyo sadex kamid ahayd ardaydiisa iyagoo ka yimi goob allabari ee ka jirtay waxaana lagu dilay inta udhexeysadugsigii quraankriimkaa ay usocdeen iyo halkiiay bukaanka kusoo qu-aansaareen meel udhe ayymaleeshiyaad ugaleen waxaana la dilay shantaa ruux todobaadkaaskanka horeeyey waxaa sidoo kale la dilay odado aha oodada sagaashan iyo sadex sano jira sida la sheegay waxaana loo dilay aana qabiil soomaaliya soddonkii sano ee lasoo dhaafay waxay isu dilaysay qabaa-ilo iyado oo dhibaatooyin badan ay wajaheen guud ahaanba shacabka somaalia